dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Kambaala. Wararka laga helayo deegaanka hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan halkaasii xalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku soo qaadeen fariishin ciidamada militariga Soomaaliya ay ku sugnaayeen oo ku yaalla agagaarka deegaamada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkaasi ayaa lagu soo warramayaa in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Goob joogayaal ku sugan goobta lagu dagaalamay ayaa waxay warbaahinta u sheegay inay maqlayeen daryeenka hubka noocyadiisa kala duwan, walow dadka deegaanka ayse sheegin khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay. Goobta lagu dagaalamay ayaa u dhow tuulada Abal oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Mukhtar Row Cali Abu Mansuur iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay iska difaaceen weerarka ay ku soo qaadeen, balse maysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee dhankooda soo gaaray. Si kastaba, weerarkii ugu dambeeyay ee saakay laga helayo halkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamo kale oo gurmada oo ka baxay magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin goobtii lagu dagaalamay. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.